waxaweeye hablaha waa ku ciyaartay horaanu kuugu sheegnay adiga dhakhtarku wuxuu ku yidhi waad bugtaa, laakiin haddii aad runta u baydho gibloy giblo waadkaaga, galgali waa galangalkaaga, jeedigu waa weehadkaaga, duulduulkuna waa sirtaada, asqadu waa guurahaaga, hayaankuna waa gaddaada, dagaalkuna waa goshaada, dhacuna waa goonyahaaga, geeridu waa raaxadaada, guushuna waa balanbalkaaga, luunkuna waa gowracaaga, gaajadu waa dhaxalgalkaaga, saboolkuna waa guntaada, runtuna waa galabsigaaga. Haddaad gobonnimo u baaqday, haddaad lixdankii qorfaysay, haddaad calan guudka saartay, maxaad ugu guuri weyday, libinna ugu gaari weyday? Malaha waa guridegeeda siduu u guracay diskeeda, gaalkiiyo waa xeeladiisa, gabkuna waa dabagalkiisa. Haddaan guxashada tilmaamo gibilka sare iyo dushaada, iyagoo gacal kula wadaaga, rag baa kuu garab goliyeeyey, gumaysiga kuu shirqoolay. Waxaa jira guuta beena, gudboon kula sheeganaysa, ilkaha kuu guduudinaysa, gudcurka kula eeganaysa, gadaalkaa tooganaysa, godkana kugu sii gudaysa. Waxaa jira gibil sawaaban, gumaysigu kugu dhex beeray, miyaal hore kugu samaysmay, sidii loo guri lahaana gufiya tahay shay gadaana. Afarta isu guurta maaha, afarta lagu guura maaha, afarta laga guura weeye. Maanta gurfaysa weeye, gujada ku salaaxda weeye. Ninkii arrin gudan lahaana waxaa laga dhigay gargaari, ninkii loo geli lahaana waxaa laga dhigay garqaade. Guddoonkuna waa sidaase, horaad gobol noqon lahayda adaa gabay xaajadaada. Haa, abwaanada guudiskooda, murtida gaagaabsigeeda, markii hore gudashadeeda, gubaabiyo murugadeeda, markay gudbinayso ciilka, gudalka way deexataaye. Hadday garta qaadi weydo, gartii dhacay sheegi weydo, gudubta noo tilmaami weydo, gudalku been buu ahaaye, runtuna waa gaagaxeeda, gabnadu waa weheshigeeda. Maahmaada garsooraheeda waxay tidhi guurtideen, saadaasha ninkii gafaaya wax joogana gogoldhigiisa wallee kaagama garaabo. Garaadku wuxuu ka taliyaa godkuu dhiman barashadiisa, hayaankii waa garqaadka, halkuu geedigu maraayo isagaa kuu sii qorfeeya. Haddii garashada la waayo shacbigu guulaysanaayo. Aqoontuna waa gargaarka, aqoontuna waa gargaarka, xil joogiya gudashadiisa, halkuu geedka kaga jaraayo isagoo gudnitii yaqaana waa kii geljira su-aalaha halkuu kaga qabsanaayo. Farsama waa gad iyo xeel, gumaysiga waayihiisa, haddaan kuu galan sirtiisa, geyigu qabsadaa wax maaha, naftuu gooyaa shil maaha, wiyadu kaa dhacaa dhib maaha, garaadkuu leexiyaaye, caqliga wuu gaasiraaye, si kale dadka uma gumaysa. Waad adigu xaggeed ka timid marka hore?